anigoo maxamed kaahiya cusmaan allaha barakey waxaa tacziye u dirayaa yuusuf xaaji ilaahay jannaha ka waraabiya waa nin la yaqaana shaqo badan soo qabtay north eastern iyo all kenya intaba shaqo u soo qabtay waxaan aqaanaa asagoo yar oo dhiyo ah waa soo maray dcaa soo maray bcaa soo maray siyaasaas galay yuusuf xaaji janna allaha geliya wixii aad dhalina ilaahay ha barakeeya waxaan u baryayaa inaas ilaahay jannada inaas alla geliya u dembi dhaafa wixii dembi aas galay u dhaaf ilaahay u dhaaf waxaasaa nin la yaqaana oo caamku ah dadka madaxa dahoo reer kenya waa ninka u weynaay oo laga yaqaana waay berega dhiyow aas ahaay markaas dc aas ahaay markay bc aas rifti faali joogay wixii kulli waan la shaqeeyna nin aad iyo aad u deganaas ahaay iyo markaas wasiirka difaaca aas ahaay iyo markii uu aa soo galay dan siyaasa ayaas ahaay nin la shaqeeya waa nin aqoon dheer isulanahaas ahaay wax soomaaliya waxba u qabtay magaciisa iyo magac yuusuf jalool maxamuud iyo xuseen macalin waxay u qabteen reer north eastern wax lasoo koobi kara maaha magacooda feecnaay magacooda caam ku noqonay markii as mooy as jalool maxamuudna as loogu dhigay jalool maxamuudna as loogu dhigay jalool xuseen macalin wasiir as loo siiyey bcna as ka dhigay yuusuf xaaji yay north eastern soo baxday wax iyaka lamid ah saddexdaas nin wax lamid ah lama helaaya ilaahay waxa qeyr qaba ha siiya ee waxa ka codsanaya inaad ilaahay janno geliya iyo yuusuf xaaji aan uu baryaya xuseen buura xaawo oo mandheera joogo waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun geeridu waa xaq nin diidi karana malaha nin ka hor imaan karana malaha ilaahay baa qadiray maxamed yuusuf xaaji allah u naxariisto maxamed yuusuf xaaji waxaan isbaranay 1973 wuxuu ahaan jiray dhallinyarada ugu horreysa oo gobolka ka soo baxdo wuxuu ahaan jiray dhallinyarada ugu labis qurxan north eastern province yuusuf xaaji style baa la dhihi jiray garka wuxuu u xiran jiray oo garkiisoo madow badan oo u xiran baan arki jirnay wuxuu soo maray sharaf iyo dadnimo iyo diin badan nin diinta iyo dadka iyo waddanka wax u qabto ahaa pc buu rifti valley ka ahaa intaasoo sano wasiir gaashaandhiguu noqday yuusuf xaaji magaciisa oo meel xun lagu hayo weligay ma arkin dhinaca diintan wuxuu ku ahaan jiray nin aad iyo aad ilaahay uga baqo 1975 I remember 1975 bar uu noo imaaday jimco uu nagula tukaday masaajidka mandheera qadiim la dhihi jiray isagoo wiil yaro afar indhood ah waxaa la isweydiiyey ninkan carabka intuu ka imaaday reer mandheera carabba bay u malaynayeenba marka yuusuf xaaji ilaahay baa qaaday ilaahaygii uumay ayaa ceshaday waxaan u tacsiyeynaya dhammaan reer kenya reer kenya oo dhan waa national leader buu ahaa ninkaas ma aheen gobol iyo disrig iyo ijaara iyo lama dhahayn ijaara wuu ku dhashay disrigiisa waa gaarisa waddankiisana kenya bay ahayd he was a national leader wuxuu ahaa nin gobolkan kenya ka muuqdo tiir weyn oo kenya ka dumay weeye weliba khaas ahaan annaga soomaalida gobolka north eastern haddaanay tiir naga dumay weeye yuusuf xaaji ilaahay waxaan ka baryayaa qabrigiisa u waasiciyo firdowsul acla allaha ku martiqaado intuu ka tagay uu nuuruddiin xaaji uu madax ka yahayna ilaahay samar iyo iimaan ha siiyo yuusuf xaaji faamili kama dhimanin reer north eastern uu ka dhintay reer kenya oo dhan uu ka dhintay inta taqaanuu ka dhintay nin saaxiibo badan oo saaxiibadiisa weliba zaad u jecel buu ahaa saaxiibadiisa aan xusuusnah waxaa ka mid ahaa khaliifa haadi allahu naxariisto waxaa ka mid ahaa maxamed etoobiya former assistant minister mandheera rag badan oo magac lahaa waqtiga horta emergency markii laga soo baxay argagax badan baan qabnay xuseen shaale nin la dhahaa jiri jiray oo meeshan joogi jiro oo military ah xuseen shaale markiina laga qaaday waxaa la keenay jenaraal maxamuud jenaraal maxamuud ducadan iyo magacan meesha uu ka helay waa mandheera runtii masaajidaa loogu duceeyay jenaraal maxamuud markii mandheera la keenay emergency-gii maxaa yeelay laba nin oo soomaali isbedeshay ahayn jenaraal maxamuud masaajidada ayaa looga duceeyey faatxa loo maray ilaahay nin khayr qabu noo keenay ilaahay kor ha ka dhigaa la yidhi
جنرال محمود دعادن إيه درجاً ما أنتوا هستماشوا وكلتك من ديرا واي يوسف حاجي ونو إماد يوسف حاجي ويلير أو غير مقال أو دان يرد أقول إيسو متعلمين تي إيسو حسن قوليد إيو عثمان قوليد إيو رقاسي أحين إيو إيو نكلا ديه جري شراو إيو دادك إسكو قرنك أحين وادادكاس وحوها شريف شريف شبلد المه وحبري مركانا وحان لي يوسف حاجي مقع دين دادنمو أقوم بكتك ودن كان والاق تبي لكن علم قبنو نور الدين حاجي ولده نوغتك إساقن إلهي مقعيسا سرسيو إلهي وحان كبرينا قوال كاس قوال خر أصعد مؤقي قوال هوس ونقض إلهي كما دهو بالله توفيق أنا لما سنة جاري استنبوي كهاي أو مشغينا إلى ولال كسان قانا مارك إلهي هاو رحمة حاجة إنه دنتوا قانا أسقو سنة أسقو بي سي أسقو مدح من دير نو إيمانجري ولي جيس الصومالي إيه مسلم إيه قال كل واحد يرينجري ها ها تهدنا من دير أنكم مقال إنه جريود إلهي هاو رحمة عدو كتير إلهي ما فيني أنا نشوف لين هاي وحن عن لين هاي هون جات كمن دير كل نك صو صاريبو هاي أو يري نودستن هلا يا رجال كستبوا إنه نقد KBR لسيدات كان عن الحزن وحقه هذا عن الحقرين أيوة هاي بينك مش يجا يعني إلهي بايقوك أيوة مال كستوى جيدا حتى لقى عبصرا يعني كان من دير الله بقول وجير الله بقول قارس الله بقول نيك صوص هاري بو هاي نيك هرمت كهوري ما دمه هين